aqoonyahan Cabdikariin Axmed Mooga ayaa maanta wuxuu magaalada Hargeysa uu kulan ballaadhan ugu qabtay gudoomiyasha garabada dhalinyarada ee saddexda isbiqaran ee kulmiye wadan iyo u ciide waxana kulankaasi ku wehelinayay abwaano iyo qorayaal iyadoo kulankaasi si weyn lagu lafaguray sidii ay gudoomiyasha garabada dhalinyarada ee saddexda isbiqaran ee dalku ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo midayn lahaa shacabka isla markaana loo suulin lahaa qabyaalada ugu horreena waxa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooga isagu ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kulankan uu maanta isugu yeedhay gudoomiyasha garabada dhalinyarada ee xisaabta siyaasadda ayaa waxa uu yidhi kulan barakeysan oo ay isugu yimaadeen garabyada dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland kulankaas oo ahaa mid la doonayay in garabyada dhalinyaradu ay kaga wada hadlaan wadajirkooda midnimadooda iyo ilaalinta Soomaalinimadooda kulan ay joogeen dad wanaagsan oo ummadda Soomaaliland sharaf ku dhex leh oo mid waana ah markaasi lagu siinayay dhalinyarada ka socota garabyada xisbiyada siyaasadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan xusi lahaa abaan weersame ilaa khayra siiyo maxamed baashe quraan maxamed baashe iyo abwaanka da'da yar ee cabdiqani mandela iyo anigoo cabdikariin axmed mooge waxa kaloo iyaguna joogay saddexdii gudoomiyeye ee garabyada dhalinyarada asxaabta qaranka ucud wadani iyo kulmiye waa ogeydeenoo maalmihii tegay xoogaa istuurtuura oo shacbigeena gaadhay oo dadku ay mararka qaarkood moodayaan in la kala tegay ayaa dhacay oo suuqa iyo dadkaba gaadhay shirkani wuxuu daaraa in shacbiga la gaadhsiiyo fariinta ah in dadku midaysan yahay asxaabta wax ka weynina ay jiraan oo ah ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka ilaalinta nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland wadajirka iyo gamcays qabsiga ummadda Soomaaliland taas baa ka weyn sidoo kale wuxuu kulankani daaraa doorashooyinka soo socda oo xasaasiyadahooda iska leh in lagu galo doorasho ka hufan caadifad colaad qabyaalad sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saddexda gudoomiye ee garabada dhalinyarada ee xisbiyada wadan ee kulmiye iyo uxid xisbiyada qaranka Soomaaliland waxay ku kala duwan yihiin saddexda barnaamij ee ummadda ka kala yibinaya saddexda buug ayaa saddex magac leh laakiin ujeedka guud waanu ka midaysanno waa Soomaaliland inay samaato Soomaaliland inay jirto Soomaaliland inay mid ahaato Soomaaliland in dhalinyaradu ay ku manaafacsato waxaan jeclahay inaynu bilo kadib ama sanado kadib iyadoo fikirkeenaasi guuleystay oo aynu wixii yaree qalocdaba si yaro fudu qaban karnay insha Allah ta'ala inaynu si fudu qaban karno iska kaashan karno waxaanu ballan qaadinaa walaalayaan horumarka iyo qaranimada iyo midnimada isku duubnida jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu ilaalino gaar ahaan ta dhayarto iska xasaasiya dhalinyarada xaqiiqda waan ku dadaalnaa walaalayaan inaan u horseedin siyaasad xun oo liidata oo ama reernimo iyo qabyaalada wixii ay aabayaasheen iyo raggii naga waaweynaa ay garan waayeen in maanta ay yidhaahdaan war dantiinu kuma jirtay in laydin kala qoqobe dantiinu midnimay ku jirtaa kulan wanaagsan oo barakeysan ayaa halkan ka dhacay laakiin haddaan maanta aynu ka shaqeyno oo aynu guntaheyni kusoo hoos noqono oo aynu qabiil iyo waxaan faa'iido lahayn aynu hoos dib ugu noqono waxay noqonaysaa inaynu waddankeenu uu noqdo waddan dee bahala galeena gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Abwaan Xasan Daahir Weersame iyo qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda kulankani uu maanta xambaarsanaa ku dareenkii noqdo ee gegi bannaan seexdo raggidmid iyo geeriyo dhurwaa gama adaystaay haddii dareenku dumo seexdo gegi bannaan raganimada iyo mas-uuliyadda iyo xilkasnimaduna ay gidmato raganimadu gidmato iyo dhurwaa gama adaystaa oo halkii waxa la seexday ku baryaa hadday intaasiba is helaan raganimada iyo ninka ragga iyo dhurwaaguba waxay geeriyoodaan oo dhintaan oo luxudka iyo iilka jiifsadaan iyaga oo nool waxa kaloonu doonanay inaanu dadkeenna tusnay inaynu walaalnahay inagu inaynu wax isku nahay oo ka sakow haddii jirridu gabaygii gaarriibay ku jirtay muxuu ahaayee galool muray oo farcamay dhuddaa gooyaha ka baxay hadday kala gooniyeen kuntay ka midaysan yihiin soo ma jirriddaynu ka midaysannahay laamuhuun baa kala baxay laakiinse jirrid isku mida ayaynu ku naalaa inay walaalahay maanta saa isugu yimaadeen
إن لا أركه إن بدن بنا عبا إن بدن بحريره ندقن أو إن إنه خلاط بايشانه أو إنه خلاط فرعنا وح بدنو ترليت عبد الرحمن عبد الله فانتاستيك ستار تي في هرجيسة.